وحي لهدهي وايه وقت يار سي وان كاغا جوابايا وايه حدنا افر بلودا كسو وريغتو مركي 3 سنه 8 بلود ايتها او حدنا ان اسلهي وسو دجسي وا كينتي ايا حدنا وحا كدها حبيبتي سنهدكي افراد افر بلود ان نوغ ديمن نولشيدي قروخده بدنيت نولشيدي معانيت وكو بريايا حبيبتي حبيبتي حاسكي انا نقطه ايان ربا نولشيدي وان كو بريايا حدنا وا كنا انيغو كما تغي كرو اد بانو جعله وحن ربا إن ما أركتي أن درين سيو أن أشيغ وروحي قران كليا إني دعايان قف كان مركو قف بإذن أجعليا والله كما تيكر وأنيغا أن أصبرو أن أدلقاتو محن كلو صوبيا وأي سيد حسنة يسيد بلود أيان سو صبراي أن سو دلقاتنا أي وحن عاي مالي مال ما كمده أني يتيم كي أنا غوضة سعونو إن نقرح لكلنا وأصحابتي إدادكي إلى سعودي إلى شقينا أي وقرح يقارو لكن أنا أقول الحمد لله وحبا إما قارين وأسوق حيي إسبتال أياني ماني أنا جو إسبتال كجوجو أيا دول مر إسوا وعدي قبل دي مركا وياو أنت بدن وهذا هل جرني لكن ما أنت مركو قرحة عند عي أصحابتي إسبتال إن أنقاضه أنا جا نفتي إذا نسي أسسوا مركي وجهري سي أن لكل ما إيه قرح ما أنا وعين سازرت هذي إذا دول مر إسوا وعس وقدم بيوان كقبتي وحن كل هاي نلا شيء دي ما أنت قرحة عي إن أصحابتي قارا دنتي قارا دعوة لكن أنا جو أنا بدخوا إسبتال كجوجا هذه وح ما كقال ما أنا جو في عنا وحدي بمقبو أنا جا كسوا وعي إسبتال كجوجا كذب isbitaalka ka soo tagay xafadan imid anigu nafteyda wa markii ugu horeysay aan dibka ama shilka la kulmo caafimaad ahaan qof ma aragtay markaas sidii soo hore ama aheen habeenkii soo wacday waan sheekaysanay waxay igu tiri nolosheedii adigu soo 3 sano iyo 8 bilood soo madaba ordeynin aniga guurkayga ha ayaan ku dhahay halmid hadaa ii soo biso waxaan balankaaga qaadaya guurkaaga inaan ogolaado waayay han ku dhahay nolosheedii ii sheeg waxay igu tiri nolosheedii وحن ربا إن شقذا نهاية أفرح كقادو ما أنت كدي من نهاية كوجو أركي كريم شقذا هذه هراء هذه آيرد أو كاميرا حتى كوش قيس داربتي لكن مرة بنا ولا شيء ذي مرة دم بقينا دبعت تدعس قشو مرة بقينا دم أركتي مرة دم بهاية وش قيسو إيه بلنقاد وح كل هاي ولا شيء ذي رنتي شقذا إذا أدبنا وفرح سنة هاي لكن وح أيق فرح حد بدن هدي بقى أديق أنكو هلايو حاس كي جن قنيسيت diyaara oo ahay nolosheedii wax walba waxa iga qaalisan adiga adigaan ku jecelahay adiga nolosheeda adiga farxadeeda adduunko idin la hadii la idho ka har adigo kaliya ayaan ku baahanahay adigaan ka hari karin farxad waxa ay ina adiga haaskiga noqoto way heegu tiri nolosheedii wallahi isla habeenki aniga oo cid la tashan ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan shaqadii hay'ada joojiyo waan u sheegay wax walba ee lahayn ayaan ku wareejiyay waxaan ku dhahay bis qof walba markaas oy garanayay wax islaahay qarixi uu la kulmi waxaas uu ka baqay sidaas uu hayd isaga day laakiin xaqiiqda waxay ahayd in ma aragtay aan gabadha aan jeclahay darteeda wax walba u soo bin karo oo wax walba aan ugu tanaasuli karo gabadha walaashay ayaa walba aan isdagaalsanayn ayaa hadana ogaatay in gabadha darteeda aan ugu haray shaqadeedii aad bay u sii carootay aad baan u sii kala fogaanaanay walaashay waxa ku dhahay muhiimadda waxa ah gabadha aan jeclahay markaan dhowr maalin joogay ayaan wacan nolosheedii wad ogtahay anigu shaqadii waan ka haray waxaan u baahanahay gurkaaga waxaan u baahanahay adigu inaad xaaskayga noqotid xabiibti waxaan rabaa inaan labadeeni guurkii ka wada hadalno sidoo u dhici lahaa reerkina aan ka soo doonto waxay igu tiri wax yar isug waxay igu bilaawday walwal badan sababtu waxay tahay gabadhii aan shaqadii ugu soo tagay ee balanka aan wada galnay anigu keyga aan oofiyay haddana ii dhahaysa wax yar isug go'aan waxaan gaaray aabaheed inaan barto waxaan ku dhahay waxaan rabaa aabaha inaan barto xilliga aabaheed baadiye ayuu jiray waxaan ku dhahay lambarka aabe isi inta hore way ii diiday laakiin ugu dambeyn waxay igu dhahday ii ballanqaad aabal hadal hadaa doonto laakiin ii ballanqaad inaadan dhahaynin anigu gabadhaada ayaan la socdaa inaadan dhahaynin ii ballanqaad waxaan ku dhahay waayahay waa ballan wax walba adiga aad jeceshahay anigu diyaar u ahay maalinta adiga ii dhahda aabo isku sheeg ayaa maaragtay isku sheegi kara laakiin inta kale waan baran doonaa anaa aqaanay sidaan u baranahay markaas ay igu tiri ii sheeg sidee u baranaysa haddaaba dhihi karin gabar heblaayo ayaan rabaa waxaan dhihi doonaa aabo gabdhahaaga gabar ka mid ah ayaan xiriir leenahay maalintii aan kaa soo doonan doono ayaana kuu sheegi doonaa waayahay igu tiri lambarka ayaa isiisay wallaahan ku dhaartay wax walba ee jeceshahay oo keliya ayaa suubinayay weligay waxa ee jecleyn ma suubinaynin ka har shaqo waan ka haray walaashii waan kula dagaalay haddana hadday i tiri aabahay magaciga uma sheegi kartid diyaara u noqday waayo iyada aabaheed gabdho badan ayuu dhalay sidii aan ma aragtay ku wacay waxa ku dhahay aabaseey tahay waan fiicanahay kolley wiilkaagaanahay
gabdhahaaga gabar kamid aan la socda waa tee ayuu yiri waxa ku dhahay aabe maalinta gabadha aan ka soo doonan doono ayaan ku sheegi doonaa laakiin aabe waxaan rabaa inaan ku sii barto aabe wuxuu ugu dhahay deeg gabdh badan aan dhalay mid ii sheegun aabe waxa ku dhahay mid kamid ah waay maalin aan ku sheegi doonaa aabe waa ku barya inta sidii aan ku bartay mar walba aan ku wici jiray aan ku xiriirin jiray aabe waqtigii wuu socdaa 4 sano ayaa inoo xirantay 4 bilood shaqo la'aan aan ahay oo aan ka sugayay jawaab wax jawaab ma leh anigu mar walba aad baan ugu sabri jiray mar walba waan u dulqaadan jiray waxaan go'aan ku gaaray in 4 bilood kale aan siiyo naf wax jecelaan ahay naf go'aan gaari karta miyihi naf walaalahay iyo aabbahay waxay rabaan anigu waa rabaa laakiin gabadhaani ayaa go'aankeeda weli gacanteeda soo galin sanadkii 4aad ayaa noo dhamaaday oo weli aniguna shaqalaan 8 bilood aan shaqalaanahay iidana ma aragtay ay weli jawaab aan ka helin oo mar walba aan wax u sheego ay wax yar isugu leedahay wuxuu waqtiga socdo waxaa jiray tacsi ay dhamaan reerkeena isugu imaadeen waxaa jirtay gabar adeerkay u dhalay oo dhawn mar walaashay yiri jirtay runtii waa gabar wanaagsan aad u qurux badan adeerka dhalay wax shuruuda lagu xireen hal mar baro waxaa hubaal lah gabadhaasi wanaag badan aa ka arki doonto ogolaan doonto guurkeeda laakiin anigu waxaan dhihi jiray maya anigu gabadhaan jeclahay gabadhaa gabar ahayne ma raba reerkaygii ii dulqaata anigaa idiin keesan doono anigoo gacanta ka haysto maalintaa gabar ii doona hadda gabadha adeerkayga ma raba waa walaashay iga dhaafa mar walba reerka waa ii ammaani jireen gabadhaa iidana wax walba oo xaaladeyda iyo marxaladeyda iyo dhibaatada ay haysato inaan gabar gurdiid ah la socdo oo ay mar walba guurka diido mar ballan ee ii qabato oo xataa shaqadii darteed aan ugu soo tagay way ogyihiin tacsidii la isugu imaaday gabadhii ayaa lay baray ani hore uma arki jirin hadalkeeda la maqli jiray laakiin markii ugu horreysay aan is aragnayd gabadhii ayaa lay baray waxaa la yiri walaashaa waaye baro waa isbarannay kadib aabbahay meel goonu ila baxo wuxuu yiri wiilkayga gabadhan adeerka ayaa dhalay runtii waa gabar aada u qurux badan oo gabar meesha laga raba ah akhlaaq iyo edaabna leh runtii way jiraan gabdho badan adeeryaasha dhaleen laakiin tan waxaan kugu xulay waa gabar aan wiilkayga la jeclaaday aabe gabadhaan fiiri waxa ku dhahay aabe ani waad ogtahay gabar kalaan jeclahay aabe macaan xaaladaada waan la socdaa wiilkaygu ani kuma dhahay gabadhaan ilaa waan kugu daraa laakiin wiilkaygiyo lambarkeeda waa kana iidana lambarkaagaan siiyey sheekeesta haddaad isfahantaan oo gabar meesha aad ka rabtay ay kuu noqoto anaga waynoo tahay aabba markaa isguursada laakiin ani kuma dhahay far ducaa iyo far habaaray gabadhaan guurso kuma dhahay laakiin aabe horta inaad la hadasho gabadhaan isfahantaan isku day ereereerka dhammaantood waxaa la yidhi ninkan xoog waxba looguma dhaadhicin karo si aqli ah waxaa loogu dhaadhici meeshan uu ku dhegan yahay si tartiib aha loogu soo fujiyo gabadhii aan lambarkii kala qorannay runtii way soo wacdaa sidee tahay xaaladaada caafimaadkaaga aad baan u fiicnahay waan sheekeysannay anigi gabadhii runtii gabadhii markaan sheekeysanayna muddo bil ah ayaa waxaan dareemay gabadhii aan anigu ku waalnaa ee ma aragtay 4 sano iyo aan sii marowno oo aan ka la ahay jawaab oo ma aragtay aniguna shaqadaydii aan muddo sanad ah hadda fadhiyo aan waxba qabanaynin labadeeda jaamacad ii soo dhammaatay weli iidana aan sugaayo oo wax jawaab aan ka la ahay markii gabadhaan bil la socday oo runtii dabeecaddeeda aan aad uga helay mar walba iidaa isoo wici jirta hadda inaa aniga waco aan bilaabay ayaa go'aan gaaray waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhaan ee aan jeclahay ee naftayda iyo nolosheyda aan ka jeclahay ee 4 sano iyo 4 bilood ee hadda sii marayso waxaan go'aan ku gaaray inaan gabadhaani 4 sano iyo aan jeclaa oo sanadka shanaad wax yar noogu dhiman yahay inaan ugu dambeyntii la hadlo laba rakaca ayaan tukaday ilaahay ayaan talada saartay waan wacay waxaan ku dhahay nolosheydii sanadkii shanaad ayaa inoo socdo 1 sano iyo 6 bilood markii laga reebo inta kale waxa aan kaa baryaayay oo aan kaa tuugaayay waxay ahayd inaan isguursanno ugu dambeyntii anigoo dhahayo gabadhaan dee hooyadeedii fooshii ku geeriyootay way ka baqaysaa wax fahansii wax u sheeg laakiin ugu dambeynta ay tiri shaqada hay'adda ka har diyaar waxaan u ahay guurkaaga ee ballan ay iga qaaday anigu ballantii aan ka soo baxay ee ilaa intaana adiga aan ku sugaayo oo marba mar ay ii dhiibaysid anna aan ku dhahayo walaal anigu madiyaan ahay reerkayga oo dhammaan way iga xun yihiin waxay rabaa inaan guursado walaal weli waan ku jeclahay noloshaadaan rabaa guurkaagaan rabaa waxaa jirta gabar adeerkay uu dhalay oo runtii inaan guursado dhammaan reerka ay rabaan
لكن أنا قفك أن جعلها أذق آتها نلا شيء ذي معاني ذي قروح ذو بنيت وحن كسينا يا لباتن بري لباتن كابري هدي أتكو أقولات جور كيجا الحمد لله وسيدا أن ربي قبلي أن جعلها أنت هصوصنا أن سجاي أو أن هلاي وفرحت يجور أنكو فرح سنة هاي إن أنقله هدي لكن لباتن كابري الجواب يسين ويسو وح أقولاتها إن أقولان دونه جورك قبلي أذكر كي ودلي هنا إيجو حمانين وأي وان كجحلة هاي نلاش هذا وان ربا فرح هذا وان ربا أنا حاس كي جن قط وان ربا لكن شنس أنا كبدا نلاش يديكم السوي كره وحنا هاي ما ذي أبهي وحنا لا إنه أركو ربا أبهي واقف وين لبذي ولا المر والبوي جعليهن ولي ولا شيء وين أن إزدقال سن هاي نلاش يدي واكبري الله باتنك هبري أيان كعد سنة يا ولي إنا أقولاش إسيسو لكن نلاش يدي هدي الله باتنك هبري لا دافو وأجواب السين ويسي نلاشيدي waxa ogaataa inaan guursan doono kuma qiyaanin intaas aan ku sugaayo inta ogow nolosheydi waxay ugu dhahday waayahay runtii maalmaha xisaab ay ihiin laakiin go'aanka aan qaatay wuxuu ahaa in shan sano wax ka badan aanan gabadhaan isugin waxna aan fahansiin kirin sanadan shaqo la'aan u ahay waatana idan isma bedesho hadii 20 ka bari ay ku ogolaato guurkayga in gabadhaadirkayga igaraali noqo inta aan wada soconay anigu gabadhaasa guurkeega ogolaatay aan guursanaaya haday diida laakiin oo wax jawaab aan ka waayo ina ma aragtay gabadhii adeerkay aan guursado ilaahay talada aan saarto qalbigana ilaahay ii qaboojiyo haaskeegana aan daacad u noqdo runtii maalintii 19aad ayaan hadana arintii ku soo qaaday waxa ku dhahay nolosheydi runtii waan ku jecelahay laakiin waa markii ugu dambeysay aan erayga hadda ku dhihi rabo erayga hadda aan waa markii ugu dambeysay erayga hadda aan ku dhihi rabo aan ku dhihi doono kaasoo ah nolosheydi ay macaaneeyday quruxdu badnayd hal maalina inoo dhiman jacayl aan ku qabo farxad aan ku qabo 20aad kula sugu way laakiin kuma sugi doono hadii aan jawaab ka waayo waa ku bariya xabiibti go'aankaaga ii sheeg waxay ugu dhahday waxay ugu dar 20 gabri kuma dari karaan ku dhahay nolosheydi anigu go'aanka waan gaaray ilaahayna talada waan saartay haaskeega inaan noqoto diyaar mu tahay wa ka soo fikiraa maxaa ka fikirtaa bari oo kaliya haysata hal gaaray ugu tiri bari بريدي على جاري أنا أقول قف وحش على هاي والله ما لنت هداي لحظة ديارنا كوا هاي أنا أقول ديارنا أو نقطة ديار واحد لكن لو أتنك يا لجاري تلا ذا إلهي صارتي لبرك عكلا أنت كذي إلهي يوحنا كده هاي أنا أقول أنجع على دا عدا وها سي والبا إمر حلد والبا فرحد والبا وزي ربيو كبدا إلهي ربيو رحمن وحاس ونكسن فرحدي جعلي سيسو إيه لو سيسو مدان شنطة سنة قلبي كجرتو إلهي ربيو إغادك تلدى إلهي سارتي آبه يان وطاقي وحان كودا هاي آبه معان وحان ديارو هاي إذنك فرحاد دينا يعانيك فرحاد دي دابا كبدا أذير كي دالي هلا إيدونو ديارا و آهي آبه معان والله رير كيغا فرحاد دو دالما سوكو بكرو ويل كليغيغا قبان مروال بي كورا جوينايين مروال بي كوهمي قبين إني أركان جوركيجا أنا جو فرحة كجرو ويوضع فرحين حتى ولا شيء وينيت إيرنتي يعرس نت عرضي وإلهودي وهي إذا ولا شيء قبل ده أنج على شن تصنع وإلى ربتي لكن إذا جورك ديدة مركزي حناقد ولا شيء أدب وفرحة ذي وهي أدب إجعلاه ولا له غير الله سيو وقدم بنتي تضمن مالن أيا جو أن وحلو جاري إن الوسود دجيو إنت عارف كيف حيك بقايان أمو إسبدالا ويلكينا هبين كي آبه وحي قرأ هاي تضبا مالين كدب قرأ آتاها استياري هرنتي سيقو روح بدن أيا وحلو دياري قريقيني قبدا يالغا دونايا آبا دونايا أذيرا دونايا وحوين ماها قبدا اللا إي دوناي وحي قد تدي أو أذير للا يرنتي واول وسانا مروال با وهي قفك مركو قفك لجعليها ويدي بدن تاين قلبي جيسا آهانتو أبا لي أسحانا كاغا هايا هرنتي أنيقا قوان وحانكو غاري قتري markii la ilaahay walaalka mar walba gabar guurka diidan ayuu isaga jecel yahay ayaa anigu farxadaada iyo xaas wanaagsan inaan ku noqdo go'aan ku gaaray talada ilaahay saartay wax walba waa la dhameeyay meherkii ayaa dhacay meherkii markuu dhacay ayaan isla subaxii statuska whatsappkayga waxaan saaray sawiradii meherkeygi way soo wacday gabadhii 5 sano aan xiriir la ahay guurka iga diidanayd ayaa soo wacday waxay ugu tiri waxaan arkay rumiya masabira isu keenta way waxaan isku keenay majiraan waa wax dhaba
إذا مركو حي أم ليسا وحول بقى شل أشيء جاي لبعتم بريا هاي ستا وحي سرني كان شنت سنة كسوجاي وسيس عنا وحكون هاي وح صور للسوق هنا مجرو خنتي وانكو شيء جا وحكون هاي أنا أقول لبعتم بريا أيام كو قبتي لبعتم كبري وحن دياروها قبلا أدير كي ودلي مركا سلوى السعني إن جويو أو أديجا أنك دورت أدون كي جا أيهات فرحدة إذا أيهات جعل كي جا أيهات نلاش إذا أيهات مر بين حاس أديجا أهين إن جورشدو ولال سيدان تهذا أفيرنا أيه أمر والبا أدي أنكو سجى أنا قلت إذا أيه مشكو بابا أدي تنوالد كي جا أيه مشكو بابا أدي تنولاله كي جا أيه مشكو بابا أدي وايد ما أنتوا دحرى وين نلاله مستقبل يشوا سند إياه أيه شغلة أندر تاو هاي balankii aan ka qaaday aan oofiyay adigu salaakin aad oofinin igaraale noqo anigu waan guursaday maanta meherkayga caawin walii ii guurinaya igaraale noqo wax walba jacayl aan ku qabay waxaan ku qasbanahay inaan gabadhaan siiyo haaskayga daacad u noqdo anigu maanta wixii ka dambeeyo waxaan ahay walaalka waxaan ilaahay kaaga baryaya guurkan aad diideysid inuu ilaahay qalbigaaga geliyo guur ويل وناكسن مستقبل إنه للكل وذاكنه إلهي إنه كوسهلو حقيقة حاه إن تهاي جبر دين أخلاق أسلوب شرف كرامة أسطرًا أنت بقى لكن اللي بعد هذا أقوين كويسة وحي تهاي إن يران تهذي وحي لقاعد شيكي إمانتك وقفلين هرنتي مرول بقى جبر دين لا تهاي وحوقته إلهي وحقوقه الكلية إنه كود عيان أنت كلية أقو ونكود عينا يا إن مد وناكسن أو مستقبل ينول وناكسن كلية شع وأن هو أنا جبر وناكسن تاعي على داد وحي تاعي أنا جورك كأرديسيد لكن إلهي وحن كأجبر يايا إن إلهي جورك قلبي جاي سوقليه مد وناكسن عايشه لكن ما أنت وحي كذب به أنا قول عشية آياتهاي عوانا أراس أنا هاي إذا أويني سوي حي قتير هذا وحن مرونا هاي أنا كل هاي ولا شيء وارن إجرى لي النقل إذا أويني سوي تلفون كدمي سي كذب أنا وحن ديارو نقضي كبرد عصب عاول إيسو جورنا يه جعيل يفرحد إكلسوني إذا عدنمه إنان إذا أكتهذا لغو الحمد لله وحينا بلاوتين اللوان أكسن رنتي مالين بمالين تكدن بيسواني سيفهميني الحمد لله أقل قل كينيبا قبل أور أي إيالتي الحمد لله إلهي نوان كبري وحان كو إلو إلهي يوسي أولاد إلهي يوسي حاسون أكسن إلهي يوسي اسكو مركب حاسكي أور أي إيالتي لبقفو إسفهمي داعد اسكو آه ayaan noqonay anigu hal mid ayaan go'aan ku gaaray in balankii aan ka qaaday ahaa inaan shaqo hayid ku noqonin inaan dib ugu noqon waxaan la socoto bilba bil ay noo sii diibto gabadhi way soo wacday waxay u dhahday runtii waxaan aamini lahay in haas aniga aan ahayn aan guursatay waxa ku dhahay walaashaydiyay wallahi qof bid aadan ah sida loo jeclaado wallahi waa ku jeclaaday qof bid aadan ah sida loo sugana waa ku sugay adiga i fahmi waayay aniga runtii waan jeclaa in maanta farxadda aniga aan ku jiro amaanta igu la jirto alxamdulillaah maanta gabadhii aan guursaday ilaahay dhaxdeena wuxuu dhigay ubad oo uuray ay leedahay nolol wanaagsan ayaan ku noolahay adiguna ilaahay waxaan kaaga baryayaa nolol wanaagsan inaan ku noolaato waxay ku dhahday ilaa maanta waxaan aamini la ahay oo riyo ila ah in aniga haasaan ahayn adigu aad guursan kartid waan guursadaan ku dhahay way dhacday maantana haaskaygu ku faraxsanahay waana jeclahay adiguna waxaan ku rajaynayaa qof sidaas oo kala way iga tagtaa way yeedhahdaa laakiin maalmo kadib way igu soo noqonaysaa hadalkii ay leedahay waxaan aamini la ahay inaa adiga guursatay waxa ku dhahay saa u jeedid way wax walba wuxuu waqtiga socdo oo mar walba ay soo wacdo anna mar walba ay soo wacdo waan ka qabtaa oo si walaaltinimo ayaan ula hadlaa laakiin jacayl iyo waxa anay xaggeeda waa ka soo jeestay gabadhaan xaaskayga ayaan daacad u ahay xaaskayga ayaan jeclahay xaaskayga ayaan farxaddayda ii nolosheeda siiyey alxamdulillaah wuxuu waqtiga socdo xaaskaygii maalintii foosheeda ayaa la gaaray waxay ahayd maalin farxad murugteedana wadato waayo xaaskayga waxaa la sheegay ugu dambeyn inay dhali kirin oo qaliin ay tahay alxamdulillaah ilaahay aan talada saarannay qur-aanaan ku akhrisannay qaliinkiiya gashay gabar ayaa ilaahayna siiyey farxaddeenii xaaskaygii way caafimaad qabtaa runtii ilaahay ayaa ugu mahadceliyey ilaahay xaaskii kala keenay idoo nabad qabto inkastoo qaliin ay ku dhashay cunugtireed inoo nabad qabto runtii maalmo xaaskayga la baaniyo nolosheenii ayaan wadanay waxa dhacay marka gabadhii shanta sana aan jeclaa in ma aragtay ee dhahdo aniga la'aantaada waa nolan la ahay runtii maalintii aad guursatay ilaa maantay waxaan ku noolahay murug waxaan ahay qof walwalsan aniga nolosheyda qofkii ugu horeeyay aan jeclaaday ayaa tahay
runtii aniga kaama maarmo shalay hadii aan diidanaa inaan adiga i guursato wali adigoo kaliga ah markaa xaas aan qabin maanta diyaar waxaan u ahay adigoo xaas qabo oo ilaahay ubad ku siiyay aniguna inaan xaaskaaga noqdo bilis igu labayso waxa ku dhahay anigu ma ihi rag dumar ka badan anigu ma ihi nin ku fikiraaya laba naag saddex naag afar naag inuu guursado anigu shan sano inaan adiga ku sugaayo waad ogeyd waayahay adigoo xiriir keliya aan kula leeyahay ayaa shan sano ku daba socday aan gabar kale shukaansanin xaaskayga oo ilaahay ubad uu na siiyo gabar aan ku curannay oo weli lagu qalay maanta aniga darteeda bukaan u ah sideen xaas labaad ugu guursada sideen farxadda iyo jacaylka iyadaa aan u qabo qof kale aan ula wadaajiya maya ma awooda runtii waa hubaal inaan ku jeclaa waan hubaal inaan daacad ku ahaa ku aaminsanaa xaas aa adi ahayn inaan guursado aanan rabin adigu keliya aan ku rabay laakiin markaan ku kari waayey si walba wax kugu sheegay qadarka ilaahay wixii ku dhacay hooyada ay ilaa maanta daba socotid aniguna aan ahay madi waxaan go'aan ku gaaray inaan guursado waa guursaday maantana nolol qurux badan oo farxada ayaan ku noolahay waxaa tahay walaashay qiimo badan sharaf badan mar walbana ilaahay salaad markaan tukanaa ilaahay aan ugu baryo ilaahayow rabbiyow qalbigeeda ka saar ilaahayow nin wanaagsan oo nolosha la wadaago ilaahayow sii mar walba ilaahay waan kuu baryaa ilaahay waan kuu toogaa laakiin anigu maya anigu farxad jacayl iyo daacad waxaan maanta u ahay xaaskayga ubadkaygaan ku faraxsanahay qoys kale inaan dhiso ma rabo qoyskayga boqol ii dhaanto afar xaasna xaaskaygan ka jeclahay aydaan aaminsanahay shalay waan ku jeclaa waan ku aaminsanaa waan kuugu kalsoonaa laakiin maanta idaan jeclahay idaan aaminsanahay idaan noloshayda ah ma awoodo xaas kale iga raali noqo waan ku baryaa idan waxay leedahay iyadu maya afaraa ilaahay kuu baneey mooshalay ani shan sana haddii aan maaragta waqti kaasoo lumi maanta miyaa iga aarsanaysaa wallaahi qof aan ka aarsan kara ma tihid qof aana awoodo inaan daqiiqo xumeeyo ma tihid laakiin gabar maantay aniga ubadkayga lagu qalay miyaa anigu xaas kale la guursan karaa shalay diyaar waxaan u ahaa labaatanka beri haa haddaa ay dhahday inaan iyada burburiyo jacaylkeeda inaan iyada burburiyo ballankeedii laakiin maanta xaaskayga aan jeclahay wallaahi maya ma awoodo inaan xaas kale la guursado xataa iyada hadday dhahdo walaal la guurso maya ma awoodo walaal walaashayaa tahay iga raali noqo wuxuu waqtiga jiitamo oo waqtiga uu socdo anigu shaqadeedii kaamirmaannimada ayaan dib ugu noqday weli waxaan ilaalinayaa ballankii aan ka qaaday oo ah haayad dambe inaan dib ugu noqonaynin shalay shaqadii aan ka shaqeyn jiray anigoo yar kadib aan jaamacad laba jaamacad dhameeyey mid kenya ku taalo iyo mid muqdisho ku taalo ee haayad darteeda aan ugu soo tagay ayaan dib waxaa haddana darteeda ugu noqday kaamirmaannimo anigoo heli kara shaqo hayad iyo shaqooyin kale ayaan go'aan ku gaaray ballankii axdigii iyo dhaartii aan ka qaaday inaan wax shaqo kale oo riski aan gelaynin kaamirmaannimadeeda ayaan ku shaqeeyaa maanta oo shaqadeedii ayaan dib ugu noqday xaaskayga iyo gabadheyda waan isku faraxsanaa maanta gabadheyda lix bilood ayay jirtaa alxamdulilah allah ay deysto xaaskayga anigana farxaad iyo jacayl iyo kalsooni ayaan ku noolnahay xaaskayguna daacadan u ahay gabadhii waxay leedahay aniga nin aan adiga ahayn ma rabo shalay haddaan guurka ka ordaayo maanta guur waan ogolahay laakiin nin aan adiga ahayn anigu ma rabo adigan ku rabaa adigan ku jeclahay aniguna waxaan leeyahay xaaskayga ayaan jeclahay noloshayda ayaan ku faraxsanahay ma raba xaas kale iga raali noqo walaashaydiyey waxaan qisadan nigula soo wadaagay marka walaalahaygiyo marka ugu horeyso in gabadhan aa u duceysaan in ilaahay nin wanaagsan mustaqbal iyo nolol wanaagsan siiyo midda labaad anigu wax qalada miyaan ku leeyahay maanta xaaskaygan daacad u ahay xaaskaygan jeclahay xaaskaygan aaminsanahay in maaragta iida ay dhahdo ani aan dhaho mayaani xaaskayga xaas kale ma rabo qalad miyaan ku leeyahay tan labaad waxaan leeyahay dadka rag iyo dumarba oo guurka ka ordaaya guurka wax qalad ka haysto runtii guurku waa farxad waa nolol runtii maxaa ka qiimo badan ubad adigu aabaa u tahay ama hooyo u tahay ilaahay markuu ku siiyo xaas wanaagsan ama nin wanaagsan markaa hesho nolosha ku midowdaan runtii anigu shan sano ayaan daba socday oo aan baryaayay aan tuugaayo wax walba aan fahansiinayo ugu dambeynna ee ballan iga qaaday inay guurkayga ogolaanayso laakiin shaqadii aan ka tago shaqadii markaan ka tagayna ee maaragtay ballankii iga baxday anigu intaa aan daba socday ugu dambeyn aan guursaday nolol iyo mustaqbal aan yeeshay oo maanta ileedahay ma guursanayo nin kale ilaa adiga nin aan ahayn anigu qalad miyaan ku leeyahay anigu xaaskayga ayaan daacad u ahay ma raba xaas kale jacayl kale ma rabo farxad nolol iyo jacayl xaaskayga ubadkaygii lagu qalay
ayaan aniga farxad iyo jacayl siiyay u soo ducayo gabadhan nin aniga iga wanaagsan farxad iyo jacayl siiyo in ma aragtay ilaahay u sahlo idana qalbigeeda guur geliyo u soo ducayo qalbigan ilaahay u qaboojiyo aniguna haaskayga iyo gabadhayda in nolol farxad iyo caafimaad ilaahay u nasiyo inoogu ducayo laakiin waxa ugu digaya dadka guurka ka ordaayo waxa ogaataan qofkii noloshay farxad ku siin lahaa ayaa ka ordaysa markuu nolol suubsadan waa ka shalay doonta sida gabadhan intaadan shalaynin oo wiilka aad jacleed ama gabadha aad jacleed oo nolol iyo mustaqbal leh markaa aragto kadib oo jacaylkii kugu soo laba kacleeyo markaasna waxba lagu qaban karin ma qurux badan marka hore ka fikir marka hore go'aankaaga wada sax miya muddo qaldan ku jira marka hore iska fiiri walaalkay aad baa u maasan tahay runtii qisadaada qof walba oo daawada waa qiso uu ku cimri qaadanayo inta badan aniga qisooyinka waxaan u soo xulo qiso walba oo bulshada ay ku cimri qaadanayaan inaan ma aragtay u soo madhigo runtii waa qiso qof sabray 5 sano gabadhii uu jeclaa wada walba oo qof loogu sabri karo wada walba oo la sugi karo gabar aad sugtay wax walba qof ka dhaadhicin kara ka dhaadhicisay laakiin aad kari weysay wax walba aad u sheegtay isbedeli weysay 5 sano kadib ugu dambeyn ee shaqadaadii ka reebtay ee ku tir guurka diyaar rawahay muddo sanad kale aad sii sugeysay oo ay ma aragtay wax walba kaa diiday markaa u soo bandhigtaa tiri 20 beri ah haysataa ee dheeldheel u maleynaysa ilaa qof 5 sano sugaya tahay markaa guursatay ubad ilaahay ku siiyay ay ku leedahay waxaan rabaa guurkaaga runtii anigu ila ma qaldanid oo ma aragtay wixii dhacay oo hooyadeed ku dhacay eeday inay ku dhacaan inay ku dhaceen ilaahay og yahay ma aragtay si walba aad u fahansiisay 5 sano aad sugtay runtii waa sabartay jacayl inta la ixtiraamo qof la qadariyo waad qadarisay maanta waa guursatay xaas aad leedahay ilaahay ubada ku siiyay waa lagu qalay xaaskaaga gabadhaada curodka anigu waan kugu raacsanahay xaaskaaga inaad daacad u noqoto waan kugu raacsanahay farxad iyo jacayl inaad siiso xaaskaaga keligeedna ku ekaato waayo qasab maaha inaad guursato qasab maaha inaad guursato haddii aad haysato xaas wanaagsan haddii aad haysato jacayl wanaagsan haddii aad haysato ubad farxadna aad haysato sabab aad ku raadiso mid labaad iyo saddexaad ani ma arko waayo marka qaar adigoo 4 xaas guursaday ayaa nin hal xaas qabo kaaga farxad badnaan kara marka aniga waxa ku leeyahay allah kuu barakeeyo xaaskaaga allah kuu barakeeyo noloshaada jacaylkaaga farxadaada ubadkaagana baari allah kaaga dhigo diintana allah kuu baro gabar baari oo wanaagsan oo mustaqbal wanaagsan leh diinteeda iyo waalidkeedana baari u ah adeecda inuu ilaahay kaa dhigaa ilaahay kaaga barya ubad badan oo baari ah inuu ilaahay idin siiyo farxadda iyo jacaylka maanta idinka dhexaysana inuu ilaahay idin ziyaadi ayaa ilaahay kaaga baryayaa wax qalada kuma lihid gabadha walaasheenna waxaan leeyahay adigaa fursadda iska daayacay 5 sano ayaa jaanis lagu siiyey adaa iska daayacay gabadha walaashaa ee ubadkan lagu qalay ee dhibaatada shalay adi aa ka oroday iyada u bareertay ee qaliinkii martay maantayna hooyo noqotay ninkeeda ku faraxsan gurigeeda ku faraxsan murug iyo tashuush ha gelinin adduunyada way weyn tahay mid wanaagsan noloshaada farxad ku siiyo inuu ilaahay kuu sahlo ayaa ilaahay kaaga baryaa guurkan aa ka baqaysidna in qalbigaaga ilaahay geliyo nolol wanaagsan farxada hesho uwad baari hesho wadadii hooyada ee martay inuu ilaahay kaa wiciyo ayaa ilaahay kaaga baryayaa waa kuu soo duceynaa walaashay laakiin qoyskan dhisanee quruxda badan ka tag ninkan 5 sano kula socday waqtigii ku siiyey adaa isaga dheelay ka leexo waqtiga qof walba fursada hal mar ee soo marta way ku soo martay waa dayacday gabadhaan fursadeedii ka faa'iideysatay maanta nolol qurux badan farxad ay ku nooshahay walaal isaga leexo nolol qurux badan oo farxad ee allah ku siiyo walaal ani waxaan ku leeyahay fikirkaaga waa ku saxan tahay gurigaaga noloshaada xaaskaaga daacad u noqo 4 xaasaa guursato aada farxadaysani hal xaasaa guursato farxad iyo nolol iyo ubad ahaysato ayaa ka wanaagsan fursadeeda shadiida isaga dheeshay ilaahan u baryanaa nolol kale iyo farxad kale inay hesho ayaa ilaahay ugu baryanaa gabar soomaaliyeed waaye hore u soco gurigaaga allah kuu barakeeyo farxadaada iyo jacaylkaaga allah kuu ziyaadiyo walaalkay owlaadana baari allah kaaga dhigo owlaad badanoo baari ana allah ku siiyo gabadh walaasheena nolol wanaagsan allah siiyo waxaan kaloo la hadlayaa dadka fursadaha isaga dheelo waxaa ogaataa qof walba oo bid'aadan fursada hal mar ay soo martaa mar dhaqaalaa ku soo maraya mar shaqo ayaa ku soo marayso mar xaas wanaagsan mar wiil wanaagsan fursada ka faa'iideyso fursada ka faa'iideyso dadka fursada iska dayaco ugu dambeyna ayay ka shalaayaan mana helaan gabadha walaasheena 5 sano ayaa jaanis la siiyey 5 sano ayaa la jeclaa oo si walba loogu sabrayay laakiin iida ayaa diiday maanta markuu qoys yeeshayna ee leedahay waa kuu baahanahay fursada ka faa'iideysta warguurka wax la diido maaha haddiiba qofkii waxyaabihii aad ka rabtay ee aad ku xulan lahayd aad ka heshay wax shalay dhacay wax beri dhacay iska daay talada ilaahay saaray ilaahay aamin naftaada aamin hore u soco guurso guurkana waa wax wanaagsan
قفك نولول وناكسي فرحاد أكو هلايو إلهي ذنك يوحان رجينايا إنك بدا إذاني ما ركتين نولول وناكسان أيشو لكن فرصة ديان لسك ديغي قف والبقو فرصة دي إسك ديعو سيدانو كلايا أدن بيسو سيدانو أشلاينايا لمان أصحاب تقييمها بدن أن أدعينا قبر ولا شينا ويل كان يقويس كيسان أن أدعينا إذن كون فكر كي تلاذا آد أركتان يقيب تقرارك سيو هل تلان إساقن الله ولا لشقة دي آيريد إكامير من نماذا إما أركتاي آدب درت هذا وقصو النقطة شقة دي هايد آد أبر برسي ولا لنوحان قباه إن ما أركتاي شقة دي آدب وقو النقطة وآي ما أنت نولش هذا وحا حاكله gabadha aad qabtay ee haaskaaga ah iyo ubadkaaga iyo waalidkaaga gabar nolosha aad ku rabtay isfaham weeyseed ugu dambeeyna maanta guurkeeda xataa aad diideysid balan aan ka qaaday noloshaada u burburin gabadhaana dhaqaale ka rabto ubadkaaga dhaqaale ka rabo farxad ka rabo shaqada cameraman-nimo waan naqaanaa marka walaal hay'adada hadaa heli karto hay'adada u shaqey balanka ida burisay waxay ahayd shaqada ka soo har guurkaaga oo golaanaya adoo shaqada waa ka hartay aydan guurkaaga way diiday ugu dambeeyna nolol kala subsatay shaqadaas hadii aad hesho walaal wad ka shaqaysan karta ilaahay waxaan kaaga barayaa qoyskaaga iyo adiga iyo ehelkaaga iyo waalidintaada nolol wanaagsan oo farxad ah adduunyadan wanaag iyo farxad inaad ku noolaataan aqrana hoygeena janna ilaaha ka dhigo gabadha walaasheena ilaahay waxaan ugu barayna nolol wanaagsan oo farxad ah inuu ilaahay siiyo guurkana ilaahay u wanaajiya ilaahay ugu baraya qalbigaadana ilaahay geliyo hooyadana ilaahay u naxariisto qof walba fursadaada ka faa'iideeyo qof walba fursadaada ka faa'iideeyo team higgs number 1 qof walba muqaalkan soo daawado waa ku mahadsan tahay walaalkeena tala iyo fikir qaybta qoraalka ku sii gabadhaana u ducay anigu tala ahaan waxa ayra waa ku saxantahay gabadhaadii haaskaaga ilaalso idan nolol kale Allah sii adiguna fikirkaaga taladaada qaybta qoraalka ku sii anigu ducayna qoyskan quruxda badan haduu yahay muqaalka ugu horeeyay aad daawatay waxaan ka codsanayaa subscribe inaad saarto like-aagu waa noo dhiirigelin u share garay asxaabtaada walaalaha qiimaha qadarinta sharafta mudan waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 200 oo kun oo subscribe waxaan rajaynayaa in asxaabtiina u share garayn doontaan like giinan waa noo dhiirigelin oo meel dheer ayuu gaarayaa muqaalka waxaan ku soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 200 oo kun oo subscribe aan wada dadaalna insha Allah qaybta quraada taladiina iyo fikirkiina ku siiya gabadha walaasheena u duceeya halka ayaga daawanaysaan waa higsi anigu waa subr carab mar walba waxa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka هقول استجعلك هل كان وهويجا قصوينك أهيكسي لمبر ون مر والبو حان كوسو قد بيا قصوين حقيقة كوا مروغا وقلبيغا قطابان ايا كوا عاد كفر حدونتو ايا كوا آنو قطة لغلنا بلشادة اينا كو عمرقاتان مر والبو حان ديار كولا هاي اينا البلشادة اسو قد بيو قصة دا اديقو كوكود عادية حانون كبادان اما فرحاد بادان اي قلبيغا كقو حيو هدي عاد كو عصوبتا هاي جانلك فضلا سبسكرايب نوده ونشر غريا صحابتا دا هاي لوبين بيج كان اينا دفلو نوده مر والبو حان كولا هاي هقو لستو جعيلك وانيقو واها صبر عرب